saraha ka dhashay qaraxii Beirut ayaa aad u sarakacay iyo warar hor dhac ah oo ka soo baxaya sababii dhaliyay qaraxii Beirut. Dhanka kale, dawladda Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxyadii ka dhacay dalka Lubnaan oo ay ku dhinteen dad badan. Waxaa soo koobaya wariyahina Maxamed Abukur Dabash. Waxay soo taraya qasaaraha lixaad kale ee ka dhashay qaraxyadii waaweynaa ee gelinkii dambe ee shalay ruuxay magaalada Beirut ee caasimadda waddankaasi Lubnaan. Wasiirka caafimaadka ee waddankaasi Lubnaan ayaa booqday cisbitaallo ku yaala magaalada Beirut oo ay halkaas uu kula hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in tirada dhimashada markan ay ku dhowdahay ilaa 60 qof. Wuxuu soo sheegay in tirada dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Beirut ay gaarayaan 2500 oo qof, kuwaasoo hadda la dhigay cisbitaalada ugu waaweyn caasimadda Beirut. Wasiirka ayaa sheegay inaan la garanayn waxa wasiirka waxa uu sheegay inuusan garanayn waxa uu ku micneeyey dhibka ka dhashay qaraxyadii ka dhacay dalkaasi. Wuxuu soo yiri waxa ahayd aafo ku dhacday dadkeena. Wasiirka oo daqado ka hor wareysi siinaya wakaaladda wararka A F ayaa sheegay in dhimashada ay cayceynayso ilaa 60 qof. Tirada dhaawacyada waxa uu sheegay inay ku dhowdahay 2750 qof, kuwaas oo sheegay in la dhigay cisbitaalada. Goobta qarxu ka dhacay ayaa dacalka waxay ku haysaa dekedda weyn ee magaalada Beirut, waxaana ku yaala baqaaro lagu keydiyo hubka iyo walxaha qarxa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Lubnaan ee N N A. Sidoo kale agaasimaha guud ee amniga ee waddankaasi Lubnaan ayaa mar sii horreysay isna goobtaasi tagay. Waxa uu sheegay inay ku yaalaan baqaaro lagu keydiyo walxaha qarxa, taasna ay sii xoojisay dhibaatada Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yahuuda ayaa beeniyay wararkii sheegaya ama warar ay warbaahinta Lubnaan qaarkood ay baahiyeen oo ku saabsan in qaraxyadaas ay ka dambeysay maamulka Israa'iil. Waxa uu sheegay inuu haashil khasaare weyn sababay. Waxaan soo jeedinaynaa in qaab taxadar leh loo baaro arrintan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yahuuda. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda Tehraan ay reer Lubnaan diyaar u la tahay inay caawiso, loona baahan yahay in ay wacawnaad dheeri ay siiso wixii dhacay, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta Twitterka ee wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kale ra-iisaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa dhankiisa war naxdin leh ku tilmaamay sawirada iyo muuqaalada ka imaanaya magaalada Beirut, isla markaana uu sheegay in waqtigan ay tahay waqtigii loo dicin lahaa walaalaha muslimiinta, ayuu yiri. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawd ayaa qudhiisa ku biiriyey madaxda caalamka ee ka hadlay wixii ka dhacay Beirut. Waxa uu yiri reer Lubnaan waan u tacsiyeynaynaa dhibaatada soo gaartay iyo qaraxyada halkaasi ka dhacay, waxaana ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed bay la garab taagan yihiin in ilo iyo weliba inaan u tacsiino. Si hayaa xilka ra-iisaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa isla dhankiisa qadka telefoonka xalay kula hadlay ra-iisaraha waddankaasi Lubnaan isagoo kaga tacsiyey musiibadii ka dhacday waddankaasi. Qaraxyada Lubnaan waxay noqdeen kuwa ugu waaweynaa ee dhowrkii sane ugu dambeeyey ka dhaca dalkaasi, waxayse qaraxyada ku soo aadeen xilli xaalado siyaasadeed iyo mid cakiran bay ka jireen waddanka. Dowladduse waxay sheegtay in khasaaraha ilaa hadda lahayo ee 60 qof ee dhimashada ah iyo 2750 qof oo dhaawacaya inay tirada inta ay kasii kordhi karto. Madaxweynaha Heer Shabeelle ayaa xalay Muqdisho kulan kula qaatay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda Heer Shabeelle. Cabdiqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Heer Shabeelle Maxamed Cabdi Waare oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Heer Shabeelle, iyagoo ka wada hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan Heer Shabeelle. Madaxweynaha ayaa wasiiradaha uu la kulmay ayaa waxay kala ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, siyaasiyaha wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islaam Ducaale, siyaasiyaha wasiirka boosa isgaarsiinta Axmed Cabdi Canshuur, wasiir ku-xigeenka gaadiidka badda Cismaan Cabdi Daalo, waxayna iska xog wareysteen madaxweynaha iyo wasiiradaas xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo tan bulsho ee Heer Shabeelle, iyo horumarinta guud ee guud ahaan deegaanada maamulkaasi, sida lagu sheegay war saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Heer Shabeelle.
sidoo kale kulanka madaxweyne waare waxaa ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka hirshabeelle cabdi xuseen geedi iyo wasiirada madaxtooyada amniga iyo weliba dub heshiisiinta maamulka hirshabeelle waxaana wasiirada ka socday dowladda federaalka ah ee soomaaliya ee u ballan qaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle si aan wararka ku helay in ay markaasi la shaqeyn doonaan sidoo kalena ay ka shaqeyn doonaan horumarinta dowlad goboleedka hirshabeelle maamulka hirshabeelle ayaa dhowaan waxaa ku soo wajahan doorashooyin inaa sida la sheegay bisha oktoobar oo ay markaasi bilaaban doonaan doorashada xildhibaanada halka warar qaarkood ay sheegayaan in dib loo dhigi doono waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare maalmihii lasoo dhaafay too ku sugnaa oo kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo safiirka qatar ee soomaaliya iyagoo markaasi ka wada hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan dhanka hirshabeelle iyo dhismaha waddadii xiriirisa magaalada muqdisho caasimada soomaaliya iyo magaalada jowhar ee xarunta maamulka hirshabeelle dowladda kenya ayaa soo bandhigtay nooca diyaaradeed ee ku burburtay degmada dhoobley ee gobolka jubbada hoose kenya ayaa waxay ka hadashay diyaaraddii xalay ku burburtay garoonka diyaaradaha dhoobley ee gobolka jubbada hoose iyadoo burburkeeda loo maleynayo inuu ka dhashay cilad ku timid bayaan ka soo baxay taliska militariga kenya ayaa markii hore lagu xaqiijiyay in diyaaradda oo nooceedu uu yahay heerbin waay 12 ay yihiin ciidanka cirka kenya bayaanka ayaa lagu sheegay in diyaaradda ay shil ku gashay garoonka dhoobley xilli ay u duulaysay oo ay dib ugu laabanaysay magaalada nairobi ee xarunta kenya sidoo kale waxay kenya xaqiijisay in dhammaanba 10 askar ee diyaaradda la socday oo ka tirsanaa ciidanka cirka ay ka badbaadeen shilkaasi isla markaana ay xaaladoodu tahay mid degan bayaan ka soo baxay ayaa markaa lagu xusay in dhaawacyo yaryar uu ka soo gaaray shilkan iminkana xaaladooda markaa lagu dabiibayo isbitaalka ciidanka difaaca ee magaalada nairobi taliska militariga kenya ayaa bayaanka ku muujiyay in dhoobley loo diray koox khubro ah si baaritaan ay ugu sameeyaan waxa dhabta ah ee dhaliyay ama keenay burburka diyaaraddaasi waa diyaaraddii 3aad oo sanadkan gudihiisa ku burburto soomaaliya kadib 2 diyaaradood ee si markaa siyaabooyinka kala duwan ugula markaa burburay degmooyinka bardaale ee iyo beledweyne bilihii may iyo luulyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka soomaaliya ayaa ka diyay qorshaha muddo kororsiga ay meel mariyeen baarlamaanka dalka waxaa faahfaahinaya mar kale dabaashe waxaa soo baxaya digniino ku saabsan in xildhibaano ka mid ah baarlamaanka soomaaliya dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey qaarkood ay wadeen olole ku saabsan muddo kororsi iyo weliba waqti dheeraada la siiyo baarlamaanka soomaaliya todobaadkan 2 ka hor habeen madaxtooyada soomaaliya gaar ahaan maqaaxi ku taala madaxtooyada waxaa ku kulmay in ku dhow ilaa 8 xildhibaan kuwaas oo sheegay inay u istaageen badbaadinta baarlamaanka waxaase lagu eedeynayaa xildhibaanadaas inay u gogol xaarayeen qorsho ku saabsan muddo kororsi iyo in guddoonka baarlamaanka uu buruuska ku dhufto muddo 1 ama wax lamid ah oo ay xafiisyada ay sii joogaan isla xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo saaxiibadood ayaa sheegay in qorshahaas ay wadaan xildhibaanada kale ee baarlamaanka ayagu xaggooda ay ka digayaan dhibaatana ay ka dhalan karto xildhibaan odowaa xildhibaan sacdiye iyo xubno kale oo ayna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu soconayo qorshahaas laakiin waxa ay sheegay in dhibaato ay ka dhalan karto mas-uuliyaddana ay qaadanayaan xubnaha xildhibaanada hadda u gogol xaaraya muddo kororsiga baarlamaanka xildhibaano badan oo waxaa jira walwal ay ka qabaan kuraastooda darteed u leh waxaan sugaynaa doorasho qof iyo cod ah annaga 4 la soo doortay 4 la soo doortay waxay ku eg tahay oktoobar waxaa la rabaa waddanku inuu doorasho aado madaxweyne farmaajo 4 la soo doortay waxay ku eg tahay 8 Febraayo madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu doorasho aado waxaan ka waraysaan in xukuumaddii la riday oo xukuumad kumeelgaara la dhisay horta xukuumadda kumeelgaarka ah ee warqadda kumeelgaarka ah ee madaxweynuhu uu ku magacaabay ra-iisul wasaare inuu sii ahaado maadi guuleed waa sharci darro inaad aragteen baaqa madasha qaranka waa u malaynayaa wax allaale wixii go'aano ay soo saartana waa sharci darro aan waafaqsanayn dastuurka xukuumaddan waxaa la yidhaahdaa xukuumad xilgaarsiin waxa keliya oo loo ogol yahay waa inay xilka ku sintaan ra-iisul wasaaraha cusub laakiinse waxaa muhiim ah one man one vote in dalkaani sida dastuurka uu qorayo uu ka dhaco haddii ay dhici weydo haddee waxay u taalay golaha shacabka ummadda soomaaliyeed islaamilayda wax alla wixii talo kuleh dalka jeedna xildhibaano asxaabtayda ah oo meel intay iskugu tageen dhahayay intaasoo 50 baanna 60 baanna haddeen maanta 70 noqon karaan ka badanayba noqon karaanba oo dhahayay waxaa rabnaa qof iyo cod waxay ahayd in laga shaqeeyo ay xildhibaanadu ka fakaraan
laba ciishe ka hor ayaa waqti habeen ah xildhibaano ka mid ah golaha shacabka oo qaarkood gaaraya ilaa 58 xildhibaano sida ay sheegeen waxay ku kulmeen madaxtooyada Soomaaliya, waxayna sheegay inay u istaageen badbaadinta baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaanadaas ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii doorasho qof iyo cod ah dalka kaga dhici lahdeen. Waxaase lagu micnay xildhibaanadaas inayn kuwa saaxiib la ah madaxtooyada Soomaaliya. saaxiibadooda xildhibaanada qaarkood ayaa ayna ka digay qorshaha xildhibaanadaas ayay u istaageen. waxaa sas muuqanaysaa meesoo taraya qorshaha ku saabsan in baarlamaanka Soomaaliya aad ugu gulxaarayo muddo kordhinta. waa hagaag dhegeystayaal, nagaraal naqdada markaa sidaa hore idinkugu sheegnay ay meel mariyeen maahan ay meel marinayaan baarlamaanka dalka. xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa warmurtiyeed ka soo saaray xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee ka jirta gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal. waa kan Maxamed Bootaano faahfaahiya. kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada kasoo jeeda Sool, Sanaag, Awdal iyo ee ku jira golaha shacabka ayaa waxay ka shireen falal ay sheegeen maamulka Soomaaliland ee ku caburnayso shacabka degan halkaasi oo kasoo horjeeda in maamulkaasi ay qaataan fikirkooda siyaasadeed ee aaminsan yihiin. xildhibaanada ayaa waxay cambaarayeen qasabka naasnuujinta Soomaaliland ay ku hayso shacabkaasi, islamarkaana ay soo dhaweynayaan shacabka ku taagan midnimada Soomaaliya iyo banaanbaxyada ay ku muujiyeen iyagoo ka digay in la caburiyo, waajibna ay tahay in loo madax baneeyo shacabka hadalkooda. xildhibaan Cilminuur ayaa u akhriyay warbaahinta warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii ay yeesheen. annagoo ah xildhibaano ka mid a labada gole ee baarlamaanka oo kasoo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal, waxaa noo qabsoomay kulan hordhac ah kaasoo aanu kaga wada hadlaynay xaaladda ka jirta gobollada dhinacyada siyaasadda, amniga iyo muxuu ahaayey dhaqaalaha iyo deeqaha intaba. waxaa kulankan hordhaca ah laysla qaatay arrimahan: inaannu isugu nimaadno shir ballaadhan oo aan kaga wada arrinsanayno xaaladda siyaasadeed, tan amni ee ka soo cusboonaatay gobollada waqooyi Soomaaliland; labo, maadaama aanu u taagan nahay midnimada qaranka, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo doorkay nagaga aadan wadahadallada iyo saamaynta ay yeelan karaan, waxaa laysla arkay inay lagama maarmaan tahay in ahmiyad weyn la siiyo matalaadda deegaanada ay xildhibaanadan labada gole matalaan iyo mudnaanta ka turjuminta dareenka shacabka ee gobolladaas iyo ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliland; saddex, waxaanu soo dhaweynaynaa dareenka cadaaladeed ee ku dhisan cadaaladda iyo midnimada ama ka turjumaya cadaalad iyo midnimo oo ay dadku ku doonayaan muxuu ahaayey midnimo ku raadinayaan ee ay muujiyeen dhallinyarada, isimada iyo hormoodka bulshaduba, taasoo ay ku cabbireen qoraallo aad ka aragteen shaashooyinka telefishinada iyo baraha bulshada dhammaantood oo ayaamihii u dambeeyey oo dhan ka socday gobolladaasi, iyo kacdoonnada dibadbaxyada ah ee ay dadku ay markaasi ku cabbirayeen diidmada ay muxuu ahaayey ku diidayaan gooni goosadnimada iyo cadaalad darrada. waxaan cambaaraynaynaa xoog kasta oo lagu caburiyo xorriyadda hadalka iyo ra'yiga iyo madax bannaanida fikirka siyaasadeed oo ay runtii dhaqan u noqotay muxuu ahaayey maamulka ee gobolladaas. xildhibaanada kasoo jeeda Sool, Sanaag, Awdal ayaa keliya ah shirkooda baaq maadaama ay joogin gobolka awooddoodana ay yar tahay. waxaan la ogeyn tallaabada ay qaadi karaan oo aysan caddaynin ee ah haddii Soomaaliland ay ku adkaysato tallaabada ay kaga digeen. suuqa weyn ee magaalada Xudur ayaa xiran muddo laba maalin ah. dhanka kale, booliiska ayaa faahfaahiyay sababaha loo xiray suuqaasi.
علي حسن يا فافاهينيا سوق وين اي مقالة حضر اي قول كبكول اي حرن مدلوة مالموضة كدي مركي قنع السادة اي كوري مادين عن شور لغو امري اي بحيان قاشان لده حسين محمد احمد تليها سليق بوليسكا دقمد حضر الله ليد عاد رسالة اي وحو فافاهين كبحيي سببها اللوح ري سوق اي عباشادة اي قبان قنع السادة تليها اي وحو شاقي إن كان عاستدا عن شورت اي كقادان اي سنبادنين بالسي اي سودر سنتي جيد قويين بادلا وقاتو اي قناع سيوي او ميل اي سومرسيان اي واين ما داما مقالدا اي قوضان كجرتو تاسن اي كانتي قدود كاي سميين وحي كير عرورين عن شور كأي ينجب باين باين ما داما او جيد كميل باين او صوم مرا الراتيل كان بلوير جيد كيسي او فت kuzowreen oo isbaarin iyo dhibaatooyin badan oo raatiga soo mara eras badan ku baxayo marka cashuur laba badna laakiin ogaa way ka yar bii diriin bacdeen waana isku afgartay ganacsato iyo nafto ugu gaansan ama wiirka maamulka iyo arbigooda xukunka dowlada ogol yihiin markaas labada caafimaad bay ku dhamaatay laakiin taliye magaalo go'doon ah oo ayidaba wadaan lahayn oo go'doon ku jirta in dadka aan cashuur xadhaaf aad ku soo rogtaan naftirkiina soo dadka ma ciqaabaysan ee walaal aanan hadii ay dowlad ay ka dhisan tahay ee maamulka jiro cashuur aan la jirto waayo dowlad hadii la arko magaalahaas oo cashuurta ayuna waa la arkaa qasab nikasto oo dunida oo maamul dowladeedu ka jira cashuurana way ka jirtaa kulli kaa sabab u ahaasi kalkan loo yeeri maayo laakiin dadku canshuurta ma diidanayn laakiin magaalo go'doon ah in idinkuna canshuur dadka ku ciqaabtaan soo dhibaato maahan go'doonka kaligeed kuma jiraan midka maamulka iyo ganacsata oo dadweynaha dhinaca ciidamada dhammaantood kali go'doonka baa lagu yeeri jiraa laakiin dowladda ganacsato keligeedii ku eg maaha ayaga naftoodii intii ka hore ilaa 100 iyo 300